waanu wanaagsan rahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu ku eegaynay xogihii ugu dambeeyay ee dalka iyo dafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu allah awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah xaalada muuse biixi ee dalka Jabuuti oo kasii dartay iyo dhakhtarka oo war la yaab leh soo saaray dagaaladii ka dhacay Oog, iyo weliba sidoo kale SSC oo jawaab culus siisay dhigeeda maamulka Soomaaliland iyo diyaargarow haatan ka socda Oog, iyo weliba sidoo kale wararka cusub shabaabka gudaha u galay deegaan hoostaga Mahadaa iyo dagaal beeleed xoogan oo ka socda Galdhogoba. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu allah awood loo ogolaado soo dhawaada. Muuqaalka sii sheegaray haddii tahay markii ugu horreysay YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe dhow gambaleelkana furokuma haysan idin. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaarayo maamulka Soomaaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo haatan la sheegay inuu ku jiro mid ka mid ah istaalo ku yaalla dalka Jabuuti ayaa xaaladiisa mid aad u liidato. Ilaa xogogaala sidoo kalena u dhow madaxtooyada maamulka Soomaaliland ayaa waxaa la sheegay in madaxweyne Muuse Biixi haatan lala tacaalay xaaladiisa caafimaad, sidoo kalena aaday u liidato maadaama dhakhtarkii halkaasi loo qoondeeyay inuu markaasi ilaaliyo ama ka taxadiro caafimaadkiisana uu sheegay in maskaxda uu si ka yar yahay. Haddaba Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu sheegay xanuun dhanka maskaxda, siday noo xaqiijiyeen ilo xilkasa oo ku dhowdhow madaxtooyada maamulka Soomaaliland. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha loola cararay dalka Jabuuti, halkaasi oo lagu daaweynayay mid ka mid ah isbitaalo ku yaalla dalka Jabuuti, balse haatana dhakhtarkii loo asteeyey inuu daaweeyay sidoo kalena xog uu ka soo saaro xaaladda madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha haatan maskaxdu ay si wax ka yara tahay, sidoo kalena uu ka xanuunsanayo. Dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay muddo 2 isbuuc ah inuu ku jirayo madaxweynaha isbitaalka, iyadoo ay sheegay inay daawooyin fara badan haatan u qoreen, balse dhakhtarka ayaa waxa uu markaasi ka cagajiiday inuu xaaladda saxda uu sheego maadaama madaxweynuhu uu ku jiro xaalad halis ah, sida uu sheegay dhakhtarkaasi. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Soomaaliland ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay xanuunka madaxweynaha uu haatan ugu jiro dalka Jabuuti. Siyaasiyiinta ayaa waxay sheegeen inuu madaxweynaha ku fashilmay maamulka, sidoo kale jabhadda iska magacowday Buurta Gacanliba iyo xoogga SSC Khaatumo ay labaduba markaasi madaxa ka cuneen, taasina ay sababtay inuu isla hadlo, iyadoo haatan xaaladiisu ay cirka isku shareertay. Lama oga siday noqon doonto xaaladiisa iyo halka ay ku dambeyn doonto. Wixii war oo kasoo kordha dalka Jabuuti iyo xaaladda madaxweynaha, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa muuqaalada aynu soo gelino iyo idin dhaafin. Dhanka kale, xoogga SSC Khaatumo ayaa baraha bulshada soo fariistay iyagoo ka jawaabay guushii mar dhaweyd ee wasaaradda warfaafinta maamulka Soomaaliland la wadaagtay shacabka Soomaaliyeed. Sarkaal ka mid ah xoogga SSC Khaatumo ayaa sheegashadaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay, waxa uuna sheegay in maamulka Soomaaliland uu iska sheegto guul aan waxba ka jirin. Sarkaalkan u hadlay SSC Khaatumo ayaa isagu waxa uu sheegay in dagaalku uu jiray sidoo kalena aad ugu qaraaraa, iyagoo halkaasi la isku dhaafsaday hubka nooyihiisa kala duwana, ciidamo dhowrna la iska dilay, balse aysan jirin wax ciidamo oo laga qafaashay xoogga SSC Khaatumo. Sarkaalka ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dhimasho iyo dhaawacyo aad u tiro badan, balse ma jiro wax sheegasho haatan la dhihi karo guul oo ay soo hayeen ciidanka maamulka Soomaaliland, sida uu sheegay sarkaalkaasi u hadlay xoogga SSC Khaatumo. Haddaba dagaalku maanta ka dhacay Oog ayaa mid aad u qaraara, waxayna labada dhinacba isweydaarsadeen rasaasan oo iyaheeda kala duwan, iyo way iska dileen ciidamo kor u dhaafaya 10, halka tiro intaasi ka badan ay dhaawac yihiin. Labada ciidan ee halkaasi ku dagaalamay ayaa kala gurtay dhaawacyahooda, waxayna midba mid kale ku laabatay xeryahoodii iyo meeshii ay kaga jireen dhufayska, balse wasaaradda warfaafinta Soomaaliland oo goor hore soo saartay qoraal ayaa waxay sheegtay inay soo qabatay mid maxbuus oo ka tirsan kuwa SSC gaaray 10, haatana ay ku xiran yihiin xabsi ku yaala
magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland. Dhanka kale, dagaalyahanka ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa in haatan ay soo galeen deegaan hoostaga degmada Mahadaaye ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo toddobaadkii u dambeeyey ay kasoo gudbayeen dhinaca wabiga. Ciidamada dowladda iyo shacabka u weysana ayaa la sheegayaa in howlgalo karana xubnaha soo galay deegaankaasi ka fuliyeen halkaasi, kuwaasi waa dagaalo toosa iyo duqeymo. Maamulka heer Shabeelle oo sheegay inay la socdaan xogta xubnahan shabaabka ayaa sidoo kale ku goodiyey gulof culus oo kalena Al-Shabaab. Wasiirka amniga maamulka Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo arrinkan ka hadlay ayaa sidoo kale waxa uu ciidamada huwaanta faray inay feejignaan dheeri muujiyaana. Al-Shabaab ayaa doonaysay in dagaalyahanno badan ay soo geliyaan inta u dhexeysa deegaanada xorta ee gobolka Shabeellaha Dhexe xilli marxalad xasaasi ah uu maraya dagaalka ka dhanka kooxda. Gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha sida baan loogu laayay dagaalyahanada Al-Shabaab, sidoo kalena waxaa laga qabsaday dhul ballaaran oo kooxda ay sanado badan gacanta ku haysay. Si kastaba, waxaa dhowaan si rasmi ah u bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, kaasi oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo kasoo gala dalalka dariska si kooxda looga horeeyo deegaanada weli ku harsan gacantooda. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya degmada Goldegob ayaa sheegaya in halkaasi uu kasoo dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaasi oo ka dhashay khasaare kala duwana. Maleeshiya beeleedka oo kasoo kala jeeda degmada Goldegob iyo deegaanka Bandiiradley oo ka kala tirsan maamulka Puntland iyo Galmudug ayaa waxa uu dagaalkooda salka ku hayaa muran dhul daaqsimeed halkaasi ku yaala. Deegaankii haatanna dirirtu ka dhacaysa ayaa lagu magacaabaa Dalsan, wuxuuna ku yaalaa meel ku dhow xuduudka Ethiopia, waxaana maamul ahaan lagu xukumaa degmada Goldegob ee gobolka Mudugga. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dagaalkan uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhaawac iyo dhimasho, waxaana lagu soo warramay in ugu yaraan 5 qof ay galaaftay dirirtanna. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidamo ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug ay ka bixeen colaadda si loo joojiyo dirirta u dhexeysa labada maleeshiya beeleed. Labada beelood ee dagaalka u dhexeeyo ayaa horey heshiisa loo dhexdhigay iyadoo shirar lagu qabtay Bandiiradley iyo Goldegob, kaasi oo ay weesiyeen colaad dheereed oo u dhexeysay labada dhinaca. Dagaal beeleedyada ayaa inta badan kusoo noqnoqda deegaanada gobolka Mudugga, waxaana xusid mudan in madaxda maamulada Galmudug iyo Puntland ee gobolkaasi ay dadaal ku bixinayaan sida meesha loogu saari lahaa muranada sababa gacanka hadalka. Daawadayaal, muuqaalkan intaasi ayuu ku egahay muuqaalkan muuqaal xigeentaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.